waxaa maanta halkan ka soo dhoweynaya madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo marka koowaad uu imaanayo degmada Afmadow. Waxaan leeyahay mudan madaxweyne soo dhow, jiro joog ayaan ku leenahay shacabka iyo ardayda dhammaan. Haddaan nahay gacmo fur ayaan kugu soo dhoweynaynaa. Degmada Afmadow waan sugaynay in muddo aan sugaynay in muddo maartay aan diyaar inayahan. Waxaan filaynaa maartay howlgalkii aad ku baaqdeen anaga diyaar u nahay. Saraakiisha degmada Afmadow anagoo magacooda ku hadlayo diyaar baan nahay. Waxaan diyaar u nahay maartay howlgalka lagu dhawaaqay in maartay aan kor u sheegno. Ma soo dhawaada ku soo dhawaada degmada Afmadow waxaan hadda ka howlgalnaha ahaatoon sidii loo socon lahaa iyo sidaan u dhaqaaqi lahayn maartay shacabkii degmada Afmadowna maartay barnaamijka way sugayeen in muddo ay sugayeen. shacabkii Jubbaland waxa ku noolaana maarta way soo hadlayaan, maarta way noo gacanaadinayaan. Dowladda Jubbaland maxaa ku dhacay ay leeyihiin marka soo dhawaad waan ku soo dhawaynaynaa degmada Afmadow maadaama aad safar ka timaadeen oo daalantihiin halkan kugu sii badinayno. Waxaan aad u faraxsanahay si aad arkaysiin madaxweynaha laga bilaabo nin wasiir, nin saraakiil, nin guddoomiye iyo barasaab, inta waa arkaysaa inaan labisanahay oo tuuta aan qabno waa arkaysaan. Waxaan nahay dad dhaarsan oo dhaarsan baan nahay oo raadinayo gobolka magaalo madaxdii Jubbaland bu aale oo gacanta inaan ku soo celino insha allahu tacaala. Nasrigan wuxuu ku jiraa gacan ilaahay buu ku jiraa gacanta nasriga oo alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala waman nasru ilaa min cindi illaahi alcasiiz alxakiim buu leeyahay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan soo gaarno degmada Afmadow oo aan ku taamaynay maalmahanba inaan nimaadno iyadoo aan sababo badan oo kala duwan u nimid. Anoo uga mahadcelinaya dadkii lagu soo dhoweeyey garoonka reer Afmadow guud ahaan, odayaashooda iyo ciidanka iyo kulligood, kororada haweenka, kororada dhalinyarada, socodkaana oo ahaa booqasho shaqo oo laba nooc ah. Mid waa shaqadii caadiga ahayd ee maamulka iyo la socodka arrimaha bulshada iyo xaaladda degmadu meesha ay marayso iyo guud ahaan iyadoo kormeer dheer oo deegaanada ku mari doono aan ku nimid, oo ma lagu kuurgalayna guud ahaan nolosha dadka iyo maamulada iyo amniga iyo guud ahaan degmada iyo xawlaha ka jira. Iyo arrinta labaad oo ah midii guud ee aan u nimid oo ahayd howlgalkii aan u soconnay oo ahaa in bilaabo dagaalka hal dhinac baan kaga jiray, wuxuu ahaa inaan waddada laamiga aan qaadno aan halkaa ka shaqaynay kii kale ee Jubbada dhexe dhabarka lagaga imanayay oo ahayd hadafkayga inuu ahaa caasimadii sidii loo tegi lahaa iyo tegitaankii Bu'aale iyo xoreyntii, iyadoo ay nala socdaan saraakiishii ama wasaaradii ha noqoto ama ha noqoto saraakiishii loo magacaabo iyo gobernatoorihii iyo kulligood. Waa howlgal dhammaystiran insha allahu aan ku bilaabi doono haddii la halka ka bilaabi doono. Waan joogi doonaa maalmahan annagoo kulamo badan la yeelan doono arrimaha ciidanka iyo abaabul ciidan, iyadoo rabitaanka shacabka iyo bulshadu aada u ahaa mid
ay loo yeedhayso mar walba dadka yeedhistooda iyo ay socoteen inaan bal dhammaystiro hawlgalkaas